wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo qoyan Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu hambalyeeyay u diray maamulaha gobolka Awdal ee waaxda cashuuraha bariga xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Awdal oo soo saaray dakhliga ugu badnaa ka soo baxa gobolka Awdal wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu hambalyeeyay bogaadin u diray dhammaan howlwadeenada waaxda cashuuraha bariga ee gobolka Awdal oo ka kooban shaqaale iyo ciidanka ilaalada cashuurta si gaar ah waxa uu wasiirku hambalyeeyay gaar ah ugu diray maamulaha xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Awdal mudane Maxamed Ducaale Xasan wasiirku waxa uu sheegay in iyadoo ay jiraan duruufo adag oo kala duwan haddana waxa uu maamulaha gobolku ku guuleystay soo saaristii dakhliga ugu badnaabid ee ka soo baxa degmada Boorama ee gobolka Awdal tani waxay ka dhigaysaa in gobolka Awdal ku jiro kaalinta labaad ee soo saarista dakhliga iyadoo ay ka horreyso oo kaliya gobolka Maroodi Jeex halka ay markii hore kaalinta labaad ku jirtay gobolka Togdheer wasiirku isagoo arrintaa ka hadlayay waxa uu yidhi waxaan halkan hambalyeeyo bogaadin uga dirayaa maamulaha iyo maamulka ku-xigeenka xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Awdal iyagoo soo saaray dakhliga ugu badnaa ee ka soo baxa gobolka Awdal markii hore waxaa kaalinta labaad ee dakhliga soo saarka waaxda cashuuraha bariga ku jirtay gobolka Togdheer balse iminka waxaa kaalinta labaad soo gashay gobolka Awdal oo waxa ka horreysa oo kaliya gobolka Maroodi Jeex wasiirku isagoo hadalkiisii sii wata waxa uu yidhi iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ku xeeran guud ahaan xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Awdal haddana taasi kamay joojin inay u shaqeeyaan qaranka waxaan xogogaal u ahay howlkarnimada dadaalka iyo shaqada joogtada ah ee ay ku hawlan yihiin howlwadeenada xafiiskaas waxay si hufan uga soo baxaan waajibaadka ka saaran qarankooda xafiiskani waxa uu mutaystay inuu tusaale u noqdo dhammaan gobollada kale isla markaana ay maamulayaasha gobollada ee waaxda cashuuraha barigu ay la mid noqdaan maamulaha gobolka Awdal mudane Maxamed Ducaale Xasan iyagoo kaga dayanaya howlkarnimada dadaalka iyo hufnaanta shaqo ee uu muujiyey ugu dambeyn wasiirku waxa uu sheegay inuu u abaalgudi doono maamulaha iyo maamulka ku-xigeenka xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Awdal waxa uu yidhi maadaama oo ay siyaasadda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay tahay abaalmarinta shaqaalaha ka soo baxa shaqadiisa loo igmaday waxaan halkan ka ballanqaadayaa inaan guddoonsiin doono abaalmarin xabiiba mataan hori telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa